isku ekaadee may hal muufumi oo kala gooy maasha allah mikrofoonkan masana ku soo qaada waa mudan tahay aan adi intii ma adna mikrofoonka tag kaal intii ma kaal maasha allah si wax leh oo hal meel leh wax loogu cunay hal meel leh loo jiifahay waa isku ekaadi beeni okay adiga dadka salaam saddexda magac sheekh assalaamu alaykum wa alaykum salaam dhamaantii wa alaykum salaam rahmatullahi barakaatuh magacay waxa weeye kasma abdullahi ibraahim kasma abdullahi ibraahim maasha allah kasma barnaamijka cabada kugu horeysa maayno ah way goorays antay marka dayurda antay ka imaade laas aanad oo magnaayeen cabada way imaadeen wallahi maasha allah cabada koor waxa ahayd daawade laakiin cabada waxa tahay la daawade maasha allah inantaan saaxib ma tihiin mise walaalaa tihiin arlama meel lama qof hal meel kasoo baxeen waa la ka saa lama qof hal helin soo nuugtiin waa la ka saa adna dadka ii salaam jeese u dhawaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga jamiila cabdullaahi ibraahim jamiila cabdullaahi ibraahim barasho wanaagsan barasho wanaagsan jamiilo adigana intee waay halmalinlee laga imaaday halmalinlee laga intee waay laascaanood alasacbii maramaad dhammaan heer laascaanood waxaan leeyahay ha lagu daysado mataanahan hana la imaado soomaaliya waa mid insha allahu tacaala marka diyaaro dhowr diyaaraa soo degtay laascaanood cabada ugu horeeya umaleynaa haddana lama wafdi oo waxay soo direen amaana allah maasha allahu intaa aa maqnadeen waxaan idinku cafilaynaa maadaama lama wafdi oo mataana ay soo direen marka maxaa barnaamijkan kolley maadaama cabada asna igu horeeyo haddana qaabka iyo nidaamkii waa barateen waa ogtiin mayno aad maxaa ugu soo talagashay aad maxaa ugu soo talagashay meeshaan gadaal ii hore ma kala lahaa malafakaraayo aye holkaan haddii lasoo gal holka waxaa lahaa oo la daawadayaasha bal maxaa cabada noo haysaa adiga ahaan ha malafakt meeshaan malaso ahay anaa inta katoore ah laazim eer lascaanood dhan waa ku dayooyaan bentemi soo talagalan iyo waa isoo gaadi iyo malaay maataa markiin ku gaadaayo adiga waxaa laga rabaa heer lascaanood maadaama magacooda iyo sharafkooda iyo heybadooda a xambaarsan tahay hadda waxay yihiin in dadweynaha tustid waa ii dambeehe abaaya mataanaan nahay iyo heeskaana isla leenahay iyo hadday waa isla idinkii ilaak hadda waa kale idinkii waa kala duwan tihiin dharkiina uniformkiina iyo waxle okay maxaa ugu soo talgashaabada markhaati ilaahay ka ahaada waqtina waa kugu socdalaba erayhal io jab xataa waa la rabaa maasha allah kas ma horey u soco mayo haddii khaladid waa la saxaa haddii lacala ay khalada saxayaab kasmahees miya hees oo afkaa kasoo baxaay mahino akhaldanaad xataa unkaa saxayeena soco soco kasmo nimbawa ihisa ileen meel kuwaabo un kala fogaane miyaan ku warami weli maye iwadsheekada okay heeskan maadaama hees hore uu yahay hadda adiga meel maad ku tuuroysaa mase heeskii hore low ka yahay aniga meel inaad ku tuuro siday meel aad ku socda mala maahino waa furan yahay hees furan waaye maasha allah allahaa maa ka tabar eh memory eber miya maasha allah intaana khaali noo ah yaay maxaa wada kaal intaoo okay maxaa noo wadaa adigane
maadaama gobolle aad dhiibteen idinkoo laba mataane ah inta kale adaa dhiirihayaan umalahaa insha allah. Meesha waxaa u imaaday keliyana aad jigisa arko mi arkino beenteed aragtaa hadii rabta dhala iga fiirsa karti been maa laakiin haddii inta lasoo koro life inaan ku arko life miya mi ijeedido aan ku arkaya adna maxaa wadaa okay qof markii oo aad jigisaan u socdaa maxaa laascaanood maxaa iga keentay oodkac maa ii keentay ganfuur geel maa ii keentay dib malaay maa ii keentay waxaad ii keentay adoo igu bedelaayo ama hees ama buraanbur anaan sarfaa hadho insha allah a v z ahaanaan u sarfanaa allagaa rayniye kasma ay kaa raynin ceeb hal meelaa ka imaadeen hal meelaa kasoo baxdeen hal meelaa nuugteen hal meelaa jiifiteen hal meelaa qubinteen allagaa raynin meeshan haddii lasoo joogsado ayaa la kala raynin xabad waa nacni xabad ma rabno aan xabad waana waa dad badanaa ku dhinteen hal hees daabi maasha allah okay horeysa adduunyadu qaribanaa qaxaariya dhibaatiyo qalaalaas badanaa qalaalaas badanaa qofka aan waraaqdiyo qiirada u dirayaa qalbigiisu adaka bas alaa memorio gobolkaan le ku duwanaa maasha allah haloo sacbiyo hana loogu sacbiyo meesha dheer ay noogu imaadeen maasha allah soomaali meel walbay joogtana ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay inuu mideeyo mid qure inay naqdaan waxaan ku dadaalaynaa kuwa dhallinyarada inaan mideyno insha allahu tacaala diyaaradin mkace bilot kice aw maasha allah maa dhawehaa